Assalaamu calaykum daawade beri waxaa jiri jiray odaygan oo ahaa oday beeraley ah waxa uu lahaa guriga kula noolaa wiil yar uu dhalay iyo xaaskiisa. Wiilkan yar waxa uu ahaa wiil caajis badan markastana jecel in uu wax cuno iyo inuu seexdo. Waxay ahayd hooyadii mid markasta waanisa kuna waanisa siduu aabihii u caawin lahaa. Marmar wayba ku xanaaqi jirtay oo waxayba u diidi jirtay cuntada, sidoo kale isagu waa uu xanaaqi jiray. maanta oo kale waa uu gaajaysan yahay wiilka yar oo hooyadii wax cunto ama siin. Sidoo kale hooyadii waa ay yaabantahay waxayna leedahay wiilkan yar goorma ayuu isbedeli doonaa. wiilkii yaraa waxa uu kusoo noqday gurigoodii isagoo sidii u gaajaysan. waxaa yimiday aabihiisii beeraleyda ah oo ka yimiday beertii. waxa uu arkay wiilkiisii oo aad iyo aad u dhafoor xun. waxa uu ku yidhi aabba maxaa ku helay. waxauna u sheegay aabihii inayna maanta hooyadii wax cunto ayna siinin uu sidii u gaajaysan yahay. ninkii beeraleyda xaaskiisii ayuu weydiiyey waxauna ku yidhi sabab wiilka yar maxaad cunto u siin weyday. xaaskiisii waxay ugu jawaabtay ma siinaya wax cuntaa sababtoo ah ma ogola inuu adiga ku caawiyo, keliya waxa uu rabaa inuu cunto cuno oo uu seexdo uu keliya. odaygii waxa uu yidhi hadda cunto soo sii wiilka yar. yaraa cuntadii markii la siiyey waaba uu iska seexdayba. maalinkii xigtay aabihii waxa uu isku diyaariyey inuu tago beertii uu qodi jiray. kabacdi xaaskiisa ayaa ku tiri wiilkan yar ma sidan ayaad ugu talisay, bal maanta ha ku raaco oo beerta ha kula soo barta ee kaxee. odaygii waxa uu yeedhay wiilkiisii waxauna ku yidhi aabayna mari beerta ayaad ila soo falaysaa. balse wiilkii yaraa afka ayuu taagay oo waxa uu yidhi maaniga ayaa beer kula soo falaya, aabba anigu ma jeceli shaqooyinka noocaas oo kalea. odaygiina sidii ayuu iskaga soo baxay waxauna yimiday beertiisii. isagoo beertiisii qodanaya waxaa halkaasi ku qaniinay mas oo waxa uu ka qaniinay lugta. odaygii waa uu dhacay waxa uuna yidhi isagoo aad iyo aad u xanuunsanaya. dadkii meesha jooga ayuu u qayladay waxa uuna yidhi ibadbaadiya. waxaana halkaasi ugu timiday dadkii beeraleyda ahaa ee markaasi codkiisa maqlay. waa ay soo qaadeen waxayna keeneen gurigiisii iyagoo markaasi isku dayay inay daweeyaan. muddo badan ayuu odaygii xanuunsanaa oo uu guriga jiifay oo uuna ka shaqaynayn beertii. balse hooyadii wiilkeedii markasta waxay ku odhan jirtay wiilkaygiyo waxaan cunno ma haysano ee arod beerta nooga soo shaqee. halka uu isagu ahaa mid markasta madax adayga oo aan ogolayn hooyadii hadalkeeda. maalin maalmaha ka mid a aabihii ayaa u yeedhay waxa uuna ku yidhi wiilkaygiyo ma og tahay sababta aan beerta maalin kasta u aado oo aan u qodo. maya ayuu ku yidhi ee aabba maxay tahay. waxa uu ku yidhi waxaan ka raadiyaa qasnad dhaxal ahayd oo awowgaa uu nooga dhintay oo halkaasi ku aasnay si aan u helno. wiilkii yaraa waa uu yaabay oo waa uu fajacay. wuxuu yidhi qasnad dahaba ah aabbo oo hadda kadib tujaar ayaan noqonaynaa haddii aan helno qasnada. ha ayuu ku yidhi aabba qasnadaas ayaan ka raadiyaa. wiilkii yaraa waxa uu go'aansaday inuu beerta maanta laga bilaabo isagu qodo si uu markaasi uga dhex helo qasnadii dahabka ahayd. waxauna ahaa mid maalin kasta beerta qoda. hooyadii waa ay faraxday waxayna la yaabtay sida uu wiilkeedu isku bedelay. isaguna waxa uu ahaa mid aan ka caajisin qoditaanka beerta oo mar kasta qoda beer aad iyo aad u ballaadhan. hooyadii waxay u timid aabihii waxayna ku tiri wiilka yar maxaad u sheegtay oo uu isku bedelay. waxauna u sheegay wixii uu markaasi wiilkiisa u sheegay ee uu beerta u qodayo. wiilkii yaraa maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu arkay beertiisii oo sii ballaadhatay oo sii weynaatay ayuu arkay. balse waxa uu yidhi wax qasnada ma helin, balse waxaan la yaabanahay beertan sida ay u baxday ee hadda waxaa loo baahan yahay inaan iib geeyo beertan baxday. waxa uuna qaaday dalagii markaasi u baxay oo waxa uu geeyey suuqa. waxa uuna la soo noqday isagoo wata lacag fara badan. waxa uuna u keenay lacagtii aabihii. waxa uuna yidhi aabihii aabba waad soo heshay qasnadii ayuu ku yidhi. maya ayuu ku yidhi wiilkii yaraa ee waxa weeyaan aabbo lacagtii aan ka shaqeeyey beerta ayuu ku yidhi. odaygii waa uu dhoola caddeeyey waxauna u sheegay wiilkiisii qasnadii ka luntay ee uu awowgood uga dhintay ee dhaxalka ahayd inuu yahay dhulkuna uu yahay shayga ugu muhiimsan ee adduunka ugu qaalisan lagana samayn kara dahab iyo lacag. wiilkii yaraa waxauu noqday mid isbedelay oo markaasi waxa uu ka shaqayn jiray maalinkaa wixii ka dambeeyey beertooda. daawade sheekadeenna maanta intan ayay ku eg tahay. fadlan haddii aad nagu cusub tahay ha ilaawin channelka in aad saartid subscribe.